wareegtooyin madaxweyne oo ku taariikhaysan bisha 12-aad 2022-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtooyin madaxweyne uu xilka qaadis magacaabid ku sameeyey mas-uuliyiin ka mid ah xukuumaddiisa. Waxay u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sida tan: ku socota Saleeban Diiriye Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, ujeedo xilka qaadis, saad la socotaan xilka qaranka ayay dibcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan ka qaado xilkii aad haysay, waxaana kaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Ujeedo magacaabid kale, wareegto madaxweyne. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9-aad buu yidhi, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa, waayo-aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Maxamed Aadan Cumar Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ujeedo magacaabid wakiil, markaan arkay buu yidhi dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9-aad, markaan arkay buu yidhi aqoontiisa, kartidiisa, waayo-aragnimadiisa, markaan ku qancay buu yidhi hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, marka sameeyey buu la tashi, waxaan go'aansaday in Maxamed Axmed Maxamuud Diiriye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaa wakiilka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dalka Kenya u fadhiya. Allah mahad leh ayaa war saxaafadeedkan ku gabagabaysnaa. Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galayn, wararkii Iftiin Soomaali TV, Hargeysa.